aniga laba naag waa guursaday saddex naagna waa guursaday anoo isla qabana waa arkay laakiin waxay ahaayeen kuwa aan qaarkood aan xaq galay ahayn oo aan xaqooda firay ahayn naag kale inay ka misirto ficeeda eh ma jeclaan lahayn aniga hadda anigu waa farxasla haddaan noqdo walaa naagta kale naag inay iyo xanaaqay qofta kale xanaaqay ma aaminsana iyo bilaantan inay iska ku kor guursane lan wada dayacna marka baaqay halka ekaado halkaasa kii filan alaan anayna may lahaa dadka halka guursada ahaa asalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka kaftan iyo kadis oo idinkaga imanaya istuudiyaha c b a ee magaalada muqdisho barnaamijkana waxaan kasoo tabinaynaa beerta nabadda horta xaqiiqada markii laga hadlo rag intooda badan iskana badan yihiin marka ani ahaanteeda marka ka hadlo hal naag bis lasoo marka naag kale inay ka misirto ficeeda eh ma jeclaan lahayn aniga marka hadda xiriir ma leedahay hadda justi sacaddan la joogo wallaahi may lakiin waxaa jeceshaa inaad halxaas ku koobnaatid in haa halxaasna u koobnaado oo maanta mustaqbalkeeda nolosheeda a horumariyo maxaa isleedahay ragga soomaaliyeed xaasas badan way ku kalifayaan inay guursadaan waxaa dhihi karnaa mudas camal soo marka maanta gabar inuu nin naag kale la guursado waxaa ku kalifi karo dhibaatooyin ayaad u geysata leh haddee maanta wax walba ka xaqal jirto oo u baahanahay u samayso asiba ma damac leh naag kale horta intaas tan diinta ku saabsan tahay way dhihi karaan afar kulg waa guursan karnaa banaantahay sax waayena way banaantahay afar inay guursadaan maya waxaa jirto ninka rabitaan uu rabo qof gabadhan maantaas mustaqbal u kaleeyaha warwaa weli wuu jecelyaha macnaa jecel uu qabaa laakiin ayadan ma fahansano oo mar kasta waxay isku daya inay maanta wax dhibaay ku samayso asina soo ugu nafiso waqtiyada qaar oo u samaysto meelo kaleeto oo ula tago sas darteed ula guursana ala dhig karaa wallahi soomaaliya muqdisho garaan waan ku dhowahay magaciiga waa sharmaar kaxsi cabdullah bikasan aniga wax xiriiri ma leh aniga waxaan jeclahay hal qof aan jeclahay oo daacad ah tabarteedaan leeyahay buuq ma lahan saddex iyo afar way wanaagsan tahay waa jawi degan in la raaxaysto ninka habeen banaag inuu dhadhamiyo way fiican tahay laakiin tabarteeda ma lihi tabarteeda waa hal bisaan ka bixi karaa weliba haddii saas waay mashallah ma aha kuwa oo caadiga maaha oo kuwa maangaabka ninka ragga haddii uu caqli leeyahay oo caqligiisa taam yahay oo qof dhammaystiran oo maskixiyan u dhammaystiran haddii uu yahay saddex iyo labaxaas ma raadinayo halxaas oo ku filan oo degan halxaas idab kaafin kartaba hadda waa aragtay dhaxda nurshe wax badan waxa iskiis qabaa lacagna wuu haystaa hantiina haystaa wax ka maqan malahan naag kalena ma raadiyo idan uu ku qanacsan yahay mar walba u macaan tahay iyo qurxan tahay mashaallah marka wax walba xaaska sidu iska dhigo raggana isaga xaaska uu ka dhigto waa macnaa haddii aad afar u baahatana uu guursan kartaa laakiin waxaa ka qurux badan hal xaasaa ka qurux badan ragga qaar waxay sheegaan inay laba guursanayaan labadana ay jeclaan karaan ay jeceyl dhabana u wada qaadi karaan oo isleh arrinkaa maxaa ka leeda arrinkaas arrin saxan maahan qofka bini aadamka hal qalbi uu leeyahay xitaa lama qof haddii aad qalbigaga ay gelisid labada qof ma wada jeclaanaysa qofaad jeclaanaysaa qofna waxaa isleedahay macnaha ku dangaar un maalin ka tagaysaae qofaan kale la nolow laakiin nin laba naag guursanayo aniga laba naag waa guursaday saddex naagna waa guursaday anoo isla qabana waa arkay laakiin waxay ahaayeen kuwa aan qaarkood aan xaq galay ahayn oo aan xaqooda firay ahayn xaqa saxda laakiin hal naag waa hal naag ka badan maraba ani waxaan dhihi lahaa baraadar jeebkiina ha fiirinine qalbigiina fiiriya qofkaad adiga guursanaysana qalbigeed ilaali soomaaliya soomaaliyo haddii la dhihi lahaa magaalo ku noolow waxaan ku noolan lahaa meelaha xeeba iska haba jeclaan ma sida warshiiq oo kale warshiiq walaal horta haddii aan
awood u leeyahay inaan gursado afarta buuxin lahaa afarta diinta banaysa buuxin lahaa maxaa ku dooratay walaal waxa ku dooray kaliya waxa dhigi kara hadii noloshooda waa kaafin kara sababtu hadii in shaqeysto aan noqdo hadda waa shaqeeyaa kale dabcan laakiin shaqada ka shaqeeyo afarhaas in aad dabaro yima suurta gelinaysa laakiin hadii lacag in aan tilaa noqdo afarta waa suurta gelinay la shaqo fiiba walaal horto xasaska jacaylka dhabta ah gabadha haweeneyd ah adiga ku beeri kara waa waxa ninka ragga ah uu ku beeri kara hadda anigu afar xasla hadaan noqdo walaal naagta kale naag inay iyo xanaaqi qofta kale inay qofta kale xanaaqi ma aaminsanani dhaqaalaha kasoo tag dabcan af soomaali la soo dhaafay af soomaaliga kulli waxa isla waa maarayn karta marka waxa isleeyahay mid kulul kulul baa ku jirtee waa maaraynaya dhanka soo noqotaba horto gabdhayaalow diinta waxay noo banaysaa afar adinkuna laba ka xanaaqsantiin isma keenayno marka ilmaada reer yaalow noo jilciya baasha hadaa jilcisaan anuguna jeebka gees inaan ka dhiibnaa la arkaa ku darra maalinkasta lacagta adin badinno marka daba isteeb laakiin bikos waxaa leh ragga soomaaliyeed inta daayar noqon laheedeen gabadh aan ku xad gudbi laheedeen hal xabo waxaas iska yeeshta doobnimo waa laga fiican ha afartu waa hayn karaa anuu celin karaa waa sasabi karaa sida adigu anigu waa kasoo bixi karaa afartaba waa qancin karaa walaal magaalo gobol gobollada ka mid ah oo aan weligay aanan iloobeyn hadda waa maanta meesha dhex jooga caasimada ha walaal yes haddii calashaan dalka a ka baxa meesha a ku noolaan lahaa oo aan jeclahay waa Australia walaal aan ku dhawaa magay waxaa lalaa deeqo Cabdi Xaydar waxaan ku dhawaa CBA haddaba waxaan leeyahay mustaqbalka rabaa inaan guursado haddii aan waxaan rajaynaa dee hal naag un qofka xiriir laleeyahay keliya bal ragga soomaaliyeed waxay ku andacoodaan in badan inaysan ninku hal naaga kaafin karin horta waa maadsan tahay su-aal fiican ay weydiisay dee qofka joos uu leeyahay maho anigi jooskii waxaa waaye qofkaan shugaansana unkale inaan guri sababtoo qalbiga laba maqaybso maho marka waxaan rajaynaa inaan hal un guursado qofkaan shugaansana keliya wiilasha waxaan leeyahay war hal qalbiga leedihiin qalbiga ma qaybsamo hal qof rasuul ku ekaada meesha hadda aniga aan joogo oo ah caasimada dalka muqdisho mel kale ma rabo inaan aado dee sida caadiga ah bad walba wuxuu leeyahay meel oo mataqaana xuduud ah mataqaana meel oo uu ku tirsan yahay marka muqdisho waa caasimadii waa meesha waddanka ugu weyneed saasoo loo jecel yahay aan dhihi karaa aniga waa ku dhawa xayuuti waxaa la dhahaa Xaliima Sacdiyo wallahi abaay ma jeclaan lahay in lagula guursado ha ilaahay u baneeyay afarta ha waa aaminsanahay wallahi abaay jaaskasa iska laakin anaga miyayn lahayn maanan jeclaan lahayn ma asiga amse isaga inaa adiga diidid maxaa kalifaya dabcan anin layla wadaaga ma jeclaan lahayn gabdhuhu masaylka shayga la dhaho ma wax ay raggu ku rabaan inay ku haystaan keligood mise waa jecayl ayaa isleedahay jecayl waa walaale de qofaa jeceshaa unbaa looma seeraa maho soomaaliya magaaladee ayaa jeclaan lahayd inaad ku noolaato wallaahi waxaan jeclaan lahay beledweyne ka dhow magaay mayle ray maxamed xasan oo isaaq oo naanasta ee taa waafweyne eediyadan dhow magajeelada laayti oo bilaaqa intaad guursato ah wallaahi horta guurka maadaama uu salaf ay anamayba ahaa riga halka bilaan daneeyo mise halkahaas bisa daneeyo waayo wali afartaas ku hela lahayti xabadaasa ku helaas xabadaasana kay filan
أنا هذا إسكاب بلاه لكن هو بنا غورسه هو بدو غورسه هو بدنا يفلان. هو بدنا كي كذا هو بنا نفتن كاو. والله قف كرت لام بدو خليه أكتر. قف مركز هذا يسهل كات لنسور نعم كهذا. دكتك قارن ما يلي رأي جرا يو كنا بيان لكن أنا ما يبجيلا دكتك أو هلك هاس كأي كناها وأنا ما يبرجع إنتي أو بلانتني نسك كوكر غورسنة لون وادا ديانة ما يك باقي هلك إك هذا هلك هاس كيف لانغالان أنا إنه ما يلها دكتك هلك غورس جاهان يدي والله هلك ما يك دور ذي أرتش هوب هذا لما هاس لتمس سيدل لتمس أفرلت أسكو ده بعدنا oo ku tofara asan seeyas oo demto meel aan raaxo dirfanta ama yadoom si ka kalo ama tohob deginta tangala si masiras meelas meel ku yaab inta dhibaato ku dhalad qofteedaha guursati oo jaalaska guursateen yaan meel inta dhibaato badan ay ku dareento macquule laakiin waa baad habadun leeyahay kaagde keen faraasanta yaraabti markaa ku tawaas faraasanta ku tabta oo ku faraasanta ku wees saasa ka doorada wallahi hada horta hamara roog lamada kuntum i koobti ilaa hada dhatay hamara roog meel munqban haddana waba ana baa bay dhaw jinaal aagnagada mise meel raa hamar lay rooge laakiin lugu yaabo kurba email kale intee ay button way ku yaabo waba maqul nagad walaahi migaalo habka noola u leer dhulki ana ku jeedo ku dhaladi konfur galbeed oo eediyadan barwaaqaysan seenka dheer ku bilaawdaas haddaba meena hamar konfur galbeed wal misqama xuduuddu seenka dheer ku bilaawdaas waba ana taa eelash aan deg meel raa isadu waa bilya deg noo bana taa eelash aan deg konfur galbeed ka dhajar konfur galbeed jeela yana ka dhalada ready adey mudan daawadayaal intaasi aan ku soo gabagabeeyayna barnaamijka kaftan iyo kadiisoo aad kala socoteen CBA studio-hiisa magaalada Muqdisho barnaamijka waxa idin la socodsiinaysa anigoo Bushra waxaan idin kaga soo tabinayaa beerta nabada waxaana igala qayb qaatay Xasan dhamaanteen oo isku duubana waxaan idin kaga tageyna inta barnaamij mid kale mid ku kulmi doono nabadgelyo.